بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمة المصالحات وحن قادونا 10 كيني شنات بركة 10 خوري أفراد هو هاي سيد ويزدرو لو سمي 10 كيني شنات وحن كريق دونا دو إله إدمو باي أن سل سيد كوين لو قطو يو سيلس كي قدل هاي بركة حوغة سر دونا دو marka hore waxaan tagayna waladka maanta waladka ma tagi doono waxaan tagayna market suuqi market kama kan ku dhufano market thumma kadib hawaay spot kama ka tagto marka halkaas arabto coinka arabta gashanaysa marka waxaan rabaa maanta inaan ku baraati keenno hadduu ilaahay idmo ayadoo life lag loo trade gareynayo spy lagu sameynayo insha Allah life alaka waxaan jecelnaa dadka inaan buy life wax ku tusno itus itabsi waxaan inaan ka dhigno marka waxaan gada doonaa duu ilaahay idmo sil waan ku dhufana marka sil markaan ku dhufo kadib halkaas fiir waxa ay tahay sil USDT lacagta USDT way marka halkaas waxa waa halkaas oo greenka ah ku dhufo ku buy garay buy ku dhufo marka buy ku dhufato waxaan arki doonaa hadduu ilaahay idmo halkaas waxa ku jiro limit market stop limit OCO insha Allah waa u imaan doonaa hadduu ilaahay idmo intaas mid kasta oo faahfaahsan waa kaan li doonaa hadduu ilaahay idmo insha Allah market markay tahay waxaan soo gadiidka imaanaa markadan kasoo gala markaas markadku waa suuqi waaye marka coinkaas inaan gataa rabaa sil USDT inta ka gadana spotka mar walba wax gadanaysid aad trade samey spotka ka samey halkaas fiiri spotka marginka iyo fiatka labadaba aad halkaas spotka tag kadib waxba dhib mala halkaas waxa waaye halkaas 200% ma rabtaa boqolkiiba konta ma rabtaa boqolkiiba todobaatasha ma rabtaa boqolkii boqol hadaa dhaho lacagtii ugu jirtay 14 horey ka imaanaysaa marka waxaa samaynaysaa halkaas buy sila ku qorantahay ku dhufo buy ku dhufo hadda waa gato xaway order created orderkii waa la aqbalay marka waan gata silka intee ka arkaa halkaas waladka ku dhufo walad ku dhufo halkaas waxaa arkaysa waxaan gatay sil waxay ii noqotay 488 coin marka halkaas waxaa ku gadanay marka buyga waxaa waaye waa sidaas tag mudane aan ku soo celino marka tag ku dhufo marketka thumma halka mar walba aad wax gadanaysa spot ka tag halkaas iyo qor coinka arab waxay sil ku dhufo sil maga ku dhufto halkaas greenka maga ku dhufato markaas boqolkii boqol waxbay ugu jirto sababto marka hore waa gatay kadib waxaa waaye adaa dhacdo sil wuxuu ku leeyahay marka in fiiri wuxuu ku leeyahay total value you should be more than 10 waa idin lacagti ka weyn tahay 10 waa wax lagu gada kol hadda iguma jirto marka waa gatay marka halkaas wuxuu ku igahay cashirkeeni sida wax loo gato buy insha Allah waxaan iskugu imaadeeno cashirkeeni sida la iskaga gado insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.